waalidka Soomaaliyeed maanta awlaadda ku korinaya qurbaha waxay wajahayaan saddex caqabadood oo culus oo mid walba u baahan tahay gooni in loo daraaseeyo. Intaanan ka hadal fadlan channelkan adaa lagu sameeyay waalid waxaa la yiraahdaa Waalid Legacy Channel. Follow the subscribe gare walaalaha muslimiinta ana la share gare. Waalidka Soomaaliyeed maanta awlaadda ku korinaya qurbaha caqabada koowaad wajahaya waxay tahay waa waalidkii u horeeyay ee korinaya ilmo la koraya teknolojiyadda iyo internetka. Sidaa darteed mu'asasada la yiraahdo Common Sense Media waxay sheegaysaa ilmaha ku koraya galbeedka iyo meelahan aan joogno averagely celcelis ahaan waxay iskriinada hor fadhiyaan inta u dhaxaysa 7 ilaa 9 saacadood. ama music ha ka dhageysto ama waxa ka daawanayo ama cid hala chat garaynayo ama sport ha daawanayo ama ha noqdo qof muuqaalo markaa rogroyo scroll down garaynaya. taas macnaheedu waxa weeyaan haddii lagu yiraahdo 9 saac haddii ilmahan uusan hurdin ama hadduunan iskuul ku jirin wuxuu ku jiraa baraha bulshada oo macnaheedu tahay waxa si dadban oo indirectly u korinaya wax la yiraahdo virtual community. waa ilmo aqoonta u yeelanaya abti habaryar iyo eedo awoowiye adeer dadkii ehelka ahaa waxay ka badiyaan aqoonta ay u leeyihiin qof stranger ama dad strangers oo aanay garanaynin. waa caqabad kuwaasa marka saameynaya dabcigooda iyo dhaqankooda iyo identitygooda. waa caqabad weyn u baahan in la daraaseeyo. caqabada labaad xilli caruurtani waxay korayaan inta badan waalid wada joogay uu yar yahay ama waa la isfuray oo furiin baa dhacay ama waa la isku cadhaysan yahay oo waa la kala maqan yahay ama waa waalid wada jooga oo aabuhu ay duruuftu ku qasabtay inuu soo shaqeeyo in badan caruurti ka maqnaado. hooyadana mararka qaarkood duruufta ay ku qasbi ehelkii ay ka dhalatay inay shaqo yar intay raadsato wax u dirto. waxaa laga yaabaa gabadhaasu inay tahay qofka kaliya ee reerkooda Afrika ka soo baxo meeshan jooga. sida adigaba ay hooyada biilka kaaga sugayso ayay iyaduba waalidkeed biilka uga sugi karaan. waxa meesha ka soo baxaya wada joogii la rabay awlaadda iyo waalidku inay wada joogaan, wada koraan, wada sheekaystaan. duruuf markaa jirta darteed inaanay suuroobin. ilmahan marka inuu one-on-one direct communication waalidka la yeeshaay duruuftu inaanay saamixin. ilmaha caynkaasa ee markaa aabuhu uusan qayb ka ahayn noloshoodana dhibaatooyinka ku soo baxa horaan u sheegnay behavioral disorder, teen pregnancy waxa la yiraahdaa teen suicide. dhammaan caqabadahaas oo dhan sida ay tilmaamayso barnaamijkan hore usoo sheegnay ee la yiraahdo crisis of fatherlessness in America waa wax iman kara duruuftaana keentay. caqabada saddexaad iyaduna waxay tahay waalidkan waxay ku korinayaan awlaadda qurbaha. qurba markaan idhaahdo waa bay'ad aanu nimid oo markaa aanan inta badan isku diin iyo xadaarad iyo dhaqan iyo luqad aanan ahayn. ilmahan marka guriga markuu joogo waa inuu la yimaado dhaqan la jaanqaadi kara dhaqanka waalidkii. masaajidka markuu joogo inuu la yimaado dhaqan imaamka culimada dadka masaajidka la jaanqaadi kara. laakiin bay'adan kale oo labadanba ka xoog badan markuu ku dhex jiro waa inuu dhaqanka yara bedelo. waxaa meesha ka soo bixi shakhsiyad kala dhambalan ama waxa la yiraahdo identity crisis. identity crisis marka laga hadlayo waxay dhaxal siisaa awlaadda low self esteem. ilmahan hadduunan lahayn shakhsiyad uu meel isku taago oo guriga markuu joogo Maxamed, meel kale markuu joogo Mo, gabadhu markay xaggan joogto Khadija, meel kale markay joogto Foxy Mama ama Miss Kay, waxa ka dambalmaya low self esteem. ilmahan inuu isquursado. islaamkuna wuxuu ina barayaa qofku inuu kor u istaago qadiyada islaamka iyo ciduu yahay laabta ku qaato tawxiidka dadka ugu yeero islaamnimada. waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa hasalu identityga. waayo ilaahay wuxuu ku laray uu ku gabagabeeyay oo shardi uga dhigay wa qala innani minal muslimin. qofka inuu yahay qof muslimnimadiisa banaanka la iman kara. marka qofku markuu yahay cidda uu yahay markuu yaqaano. gabadhu markay muraayada isku egtay garanayso cidday tahay. you look at yourself in the mirror and you know who you are, you know why you put on this hijab. markaas qofku wuxuu noqon karaa qof adduunka wax la qaybsada. waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waalidka Soomaaliyeed ee maanta qurbaha wax ku korinaya
intooda badan caqabado fara badan oo mudan in loogu garaabo loogu hiiliyo ay runtii wajahayaan. waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in uu inoo fudaydiyo caqabadaha aan wajahayno dhammaanteen. sheekhaa ku jira, imaamkaa ku jira, wasiirkaa ku jira, ganacsadaha ku jira, qurba joogoo dhan doon baynu wada saarannahay. waxaan rabaa waalid inaan ku idhaahdo ducadu yaani noqon mid marka meel walba aad ka soo quusato aad tidhaahdo dhakhtar iyo tale ka daalaye bal masaajidda iyo culimmada igu yeedha. no, ducadu waa hubka muslimka siduu rasul sal slam yidhi. sidaa darteed saqda dhexe kac, gacmaha kor u taag, ilaahayow awlaadda ii badbaadidha, ilaahu adaa isiiye berina igu imtixaamayo i su-aalaya, ilaahu haddaadan igarab istaagin yaa igarab istaagidhe. qalbigaaga rabbigaa u ballaq, waana ogyahay rabbi subxaanahu wa tacaala insha allahu tacaala ilaahayna ina hoojin maayo. dadaalkaa aad wadaan iyo ducada insha allahu ilaahay ina hoojin maayo, waayo ilaahay baa yidhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana. markaad tallaabo qaado eed xagga rabbigaa u dhaqaaqdo, rabbina subxaanahu wa tacaala isagaa kuu fududayn. fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna, markaad la timaado adigu id ilaahay dartii wax ula baxdo, ama waktigaaga ama hantidaada rabbigaa dartii wax ula baxdo adoo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yaabaya, wattaqaa wasadaqa bilxusna, markaana rumaysan oo aaminsan midii dambe wanaagsaneyd ee aakhiro ahayd iyo xisaabta jirtay abaalmarinta jirta. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fasanuyasiruhu lilyusraa, ilaahay baa kuu gogol xaadi, kuu fududayn, hawshan kula qaban. waxaan kusoo gebagabaynayaa waalidow, fafiruu ila allah, rabbigeen xaggiisa aan u cararo, rabbigeen xaggiisay badbaadadu jirtaa, yaanaan yaraysan. haddaan ilaahay xaggiisa u cararno iyadoo qalbigeennu xaadir yahay, rabbigeennana aan u dan sheeganno, dadaalna aan la nimaadno, ilaahay insha allahu tacaala ina hoojin maayo. fadlan janaalkan la yidhaahdo waalid legacy lagu sameeyey subscribe dhe follow dhe. wassalaamu calaykum waraxmat ullah.